كل نفس ذائقة الموت. ما أنت واحد شو أنا آسكي محمد فيل ليدر إلهي هو نحرسته إن أنا الله ينقد أبغى نحرسته ويحب بس الكوري أنا الله ونحرسته إلى هنا توبت هنا وافج نقول بتحس ما هروه محمد فيل ليدر وحوها سركال عيد ماذا كبيرة عيدا كيلو جري سكاوتس أما حوق الدرك سوارد وحوق السيارة يكون توكي وبرجع كي أوري وقال عيدا وحوا إنقلاب كي حصل كيد سقوا دبوا على قصوا قاعد قرية عول قولي دي بقالها هرقسة قبل تبوها إلاك عان كينا عسكري بوها أفر ريح لنكي وچه روحو قلي سوى عسكريه طب لا ريح لنكي وحو نغضي سراكيشي لو ديري إنا أساسان قول وضياش كوبا أيو ترين غي كورسكو سوقات مدو ديسا عيدا كي قول وضياش لون شري سقيا حرق بضانو كالي وحلقا دي سي وحو ديسكا نغلاس عانود إيا كسمايو محمد شروحو عانكي وقدن بيي ee wada qeyraan ay si wada hadaan Cabdullaahi Xaaj Saciid maalintii la dilay maalintii ka horaysay laascaanood wixii habeenka ay ku helayseen ama ay ku tusheen Alla markii ma waafajin talada ma qaadan wuxuu iga sheekay arinta lagu dilay loo haysto inay gaareen lacagta maanta hadii la qiyaaso $1,000 deetana ay dhayalsadeen arinta kasoo wadadii waa laga qaaday dhisnimadii muddo xamar joogay waxa loo soo madalay Hargeysa waxaa loo soo bixiyay hargeysa waran la yeeshay 88 ama 88 isaga iyo Allah uu xaristay in kale waa weerar oo habeenkii hargeysa la soo galay ku dhintay taliska guud waxay ahaayeen xaruntii SNM ee gudaha waxa la yeeshay hawlgal ka fulay hargeysa iyo wixii laga qabanayay iyo dalka gudhiisa gobolkan Barood Jeex la yiraahdo iyaga waday isla markaana waxay ahaayeen madaxdi gurwadayaasha hawl kasta oo weyn oo ka dhacday Hargeysa iyo hawl kasta oo dhacay waxa fidiyay isaga iyo weerar iyo cid la shaqeynaysay oo farabadday Maxamed Shiil leader markii doona wuxuu taliyaa ku xigeenka booliska noloshiisa intuu joogay qaranku shaqeynayay sarkaalku waa ku hawlan hawlaha kulba meel ay soo martaa dadka qaarba in yar bay ka yaqaanaan qof laakiin anigu waxaan ugu markhaatay inuu ahaa ragii hawlaha ugu waaweyn ee SNM ka geystay wuxuu ahaa sarkaalka qura ee isagoo halkan gudaha ku jira soo talaabiyay 116 oo ciidan oo hubaysan gaaska cadaaya fara weyn hawsha waxa xiriirin kara san weyn adeer buu san weyn habeen ama labada haymoor buu kasoo dir jiray halkan Hargeysa ilaa iyo xaruntayadii ilaa uu kasoo saaray ciidankaas oo 7 koodi iyo BKM koodi iyo hubkoodi wata ninka taariikhda la bulaha ilaahay uu naxariisto inaga rahno gadoon naxariisto dalkana hawshaas uu soo galay aakhira waxaan rajaynayaa ilaahay uu jannada ka waraabiyo abaalkiisa ka siiyo